بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله عفوا أحد مدينة دريسان هم لعنوا يحريه وذا دو سوحي قواتك استرنان هدلو مركا وهدلو إياه انت الله كقره een darsiga kana tilmaamayno oo ku saabsan طرق حل الخلاف sidee loo xalila mushkilada Soomaali waxay ogtin in dhib badan ay ka dhaxdhacday mushkiladoodina la isku dayay in la xalilo aanay suurto gelin ilaa haddana weli si rasmi ahna u xalilanto. Xaggee wax iska weydaarsan yihiin? Waa maxay sababta waxaynu u xalilmi waayay? Darsigan aan maanta akhrinayo waxaa isku dayay isagoo inta ka ballaadhan oo saddex muxaadara inaan hore u akhriyo meelo badan laakiin wali waan ku celcelinayaa. Waxaan uga celinayaa waxay tahay mushkiladii Soomaaliyeed oo dhammaan la. Soomaalidu dadka kama dhib badna. Waxay isku haysaana kama badna bini'aadamku wuxuu isku hayo. Marka loo eego luqada isku af bay ku hadlaan qowmiyaddana waa isku qowmiyad taariikh nololeedkana inta badan waa isku nooc diinta iyo caqaayidda waa iskaga mid mabaadi guuday ku kala gadisay in ma jirto haddana mushkiladoodii waa loo taaglay bala khilaafkoodu wuxuu gaadhay xad luqadaha caalamka aynu erayo cusub ku kordhino af carabiga imka haddii la yidhaha sawmalat alqadiya qadiyadi waa soomaaliyowde yacni waxa weeyaan waa khilaaf gun laga gaadhi waaye luqadkii caalamka yaalay bay u muuqataa dhaqankeennu inuu abuurayo inaynu xataa terminoloji cusub soo kordhino eray bixinno cusub oo afafka inaynu ku kordhinay inagoo aan dadka ka dhib badnayn maxaa mushkiladeenna xalili kari waaye waxaan qabaa laba waxba mid wax weeyaan soomaalidu waxay isku daysaa inay dowlad hesho laakiin maaha dowladnimo waxaa burburay soomaalida wax weeyaan waa soomaalinimadii waa dadnimadii waa ummadnimadii ummadda iyo dowladdu way kala fudud yihiin ummaddu haddii qiyamka ama valiyuga ama wax ay qiimayso hiddaheedii dhaqankeedii qaabnolo waxeedu hadduu nool yahay dowladi waa wax fudud mu'asasaatu dowla intay dunto in dib loo hagaajiyo laakiin soomaalidu mu'asasaadkii dowladnimada qudhamaha waxay dumiyeene dadnimadoodii baa duntay dhaqankoodii iyo hiddahoodii baa dumay waxay ixtiraami jireen oo dhan baa meesha ka baxay valueskii baa lumay ummadnimo ummadda waxay isku xidhee dowladda qudhamaha value iyo dhaqan iyo dadnimo iyo hidde iyo diin iyo waxbaa isku xidha wax badan baa meesha ka baxay wax lala yaabo maaha dad wax isku darsaday inay murmaan nolosha adduun bay ka jirtaa وإن كثيرا من الخلطاء لا يبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا بإلهي تتكا إن بدنا وحسكو درستا وين مرانتا أما وحسكو حد قدبتا إلى هنا قرآنك وحينا قلت المامي ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب الريحكم هم مرمنا يا إذن شابينة لكن وحالا ينوشك هدنا تنازع كل بينه يمنى فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول haddaa wax ku murantaan aliya rasuulu celiya waxaan anigu ka hadlayaa markaa waxay tahay
mashkiladan arkaya ugu weyni waxaa ka mid ah bini aadamka kama mashkilad badnin, teenuna kama adkata bini aadamka soo marta. Waxaynu isku haynaana waxaan u arkaa inuu ka yar yahay bini aadam badan oo nool oo jira, waxay isku hayaan. Laakiin waxaynan marin qaabka loo xallilo marka muranku dhaco. Shareecada Islaamiga waxayna bartay saddex waddo oo mid uun muranka lagu dhammeeyo. Tajaaribta bini aadamkuna saddexdan dariiqay tilmaamaysa. Saddexdaa waddo tii la maraba muranka waa la dhammayn karaa, laakiin haddii la mari waayo muranku ma dhammaado. Waxaanan u arkaa kuwanoo la mari waayo inay keentay reerihii way ishaystaan, la kala fujin kari waa. Siyaasiyiintii way ishaystaan, la kala fujin kari waa. Wadaaddadii way ishaystaan, la kala fujin kari waa. Jaaliyaadkii dabadda ku noolaa way ishaystaan, la kala fujin kari waa. Masaajiddii dabadda joogtay intii ka talinaysa way ishaysataa, la kala fujin kari waa. Maxaa wax kastoo gacanteenna soo galay intuu muran geliyey, haddana aynu u kala bixi kari laanay? Maxaa xalkeenna ka dhigay inaynu ama isdillo gacanta isula tagno ama kala googoono kala tagno? Xalkeennu waa labadaa mid uun. Ninka Soomaaliga meel kasta uu joogo, bal jaaliyaadkan Yurub jooga, kuwa gudaha jooga waxaaba laga yaabaa inaad tidhaahdo way gaajoonayaan ama dhibaaba haysataa, bal kuwa Yurub jooga waxay cunaan haysta ee xoogsanaya ee haddana jaaliyad yar ku heshiin la, masaajid yar ku heshiin la. Masaajid yar baad arkaysaayo shan masaajid noqday, jaaliyad yaroo toban jaaliyadood noqotay. Halkee wax ka siiya? Dariiqa aynu wax u xallilaynaa wuxuu yahay ama inaynu gacanta isula tagno ama inaynu kala guurroon idhaahno waarudaa masaajidkoodoo maynu mid kale halkaa toban qof inaba inoo soo ururin, mid baynu samaysanaynaaye qoladankoodaa iska haysatee, jaaliyadooda uga tago, jaaliyad kale aynu samaysanaynaaye inoo soo ururi. Labadan waddo maxaa xalkeennoo dhan ka dhigay? Wadaadkeenni, siyaasigeenni, suldaankeenni, odaygeenni, qabiilkeenni, dowladnimadeenni, waxeenni oo dhan wuxuu ku salaysan yahay ima inaynu isdillo, isku dayno, inaynu xoog isku muquunino oo nidhaahna ninuun xoog ha lagu muquuniyo, qasab baan kugu haynaya, ama inaynu xalka ka dhignay aan kala guurro, adna intaad hayso aniguna intaydan haysanaya. Kaasina xalka maaha. Dariiqa marka xalka ahi waa maxay? Sharcigu baneeyey ciddii faahfaahin u baahanina dadka way ka helaysaa muxaadaradan oo saddex oo kala badan, laakiin waan soo koobayaa si macnaa guud dadku u wada fahmi karo. Reconciliationka ama dad in la heshiisiiyo saddex waddo mid uun baa la maraa. Saddexda waddo tii la maraban oo lagu heshiin karaa. Waddada koowaad waa alcafu, ama gaalada waxay forgiveness yidhaahdaan. Reconciliation methodka ugu horeeya waa forgiveness, alcafu, in cidi dul qaadato tanaasusho, qof baa xaqiisi ka tanaasulay, si dadku uu heshiiyo. Waa dariiqa uu Nabi Maxamedina baray calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Muxammed waxaa la isku dayay in la dilo, dil khiyaama, dil badheedha, dil suna, dil gaadma, intaba waa la isku dayay, intabana wuu cafiyey. U fiirso qadiyada bini aadamku, waxa ugu badan ee kala gaadhi kara waa dil isku dayi ama fulintii. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qureyshi waxay isugu tagtay intay toban ninu saaraan in seefta lagu boobo, dhiiggiisa cid loo raac la garan waayo hadhinto, wuu ka baxsado. Baxsigii kagamay hadhina waxay idhaahdeen nolol geeriya, nolol ciddii ku soo qabata madaxiisa ku keenta, mid uun waa boqol halaad oo gala cascasa. Saasaa lagu dabagalay, god buu galay, maalmuu ku jiray, buuraley buu ku raadgatay, waa ka baxay, waa soo wareegoo saaxil xeebtuu maray, waddaantii la mari jiray ahayn, akhiiran buu madiina tegey. Iyadoo sidaa loo galay, madiine markuu tegey laguma daynine, lix sannadoodba haddana duulimaad lagu ahaa.
oo intaasoo dagaal dhaceen duulimaad beder baa dhacday oo uxud baa dhacday oo khandaq axsaab baa dhacay intaasoo sannadoodba haddana duulimaad lagu ahaa waxaa loo diiday inuu cimraysto sulxu xudaybiya ka dhameeyey 16 sannadood markay colaadinayeen 2 sannadoodna ay heshiis kula jireen 18 sannadood kadib ayuu isagoo 8,000 oo askari wata soo galay magaalada maka 8,000 oo askari isagoo wata ayuu soo galay maka markuu furtay qabsadayna su'aal buu weydiiyey wuxuu yidhi maxaa u malaynaysaa inaad ku samaynayo waa loo soo biinbiisada waxa la yidhi akhun kariim wabna akhun kariim walaal fiican oo inaad eer fiican oo nin wanaagsan oo cayn kara nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam saynu siirada ku naqaano kastoo sanadkeedu xoogganayn wuxuu ku yidhi idhabu faantum uطlqa iska taga xor baa tihiine cid wax idin sheeganaysaa ma jirto waa nimankii eriyey ee dilay ee maagay ee saxaabadiisa qaar siday u garaacayaan nafta ka qabtay ee qaar ku dhinteen ee intaasoo dagaal ku soo qaaday ee 18 sannadood layshayey ayuu maanta ka gacan roonaaday ayuu wuxuu ku yidhi iska taga rawaayad sanadkeeda xasan lagu tilmaamaana aayaadkii fii suurati yuusuf ku jiray buu ku akhriyay laa tadriba calaykum alyowm nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam makay ka saareen wuu ka baxay markuu waxba ka waayey daa'if buu tegay dhagax bay kaga soo saareen uu soo noqdo wuxuu nabigu tilmaamayaa xadiidka bukhaari inuu socday isagoo itijaah uu socdo ba aan garanayn lam afiq buu nabigu leeyahay maan baraarugin ama maan kala garan wax ilaa iyo anigoo maraya meesha la yidhaha batnu nakhla qarni ilmanaazil meesha la yidhaahdo isagoo maraya ayuu nabigu ogaaday siduu hammiga iyo murugada haysay ilaahay baa malag u soo diray malagga buuraha loo soo diray maki magaalo yar bay ahayd oo 2 buurood dhexdood ku taalla 2 buurood oo qura dhexdood inta ku taalla makaa la odhan jiray waxaa la yidhi malaggana daa lagu soo diray malaggana wuxuu leeyahay maanta amarkaaga ku shaqaynaya haddaad tidhaahdo 2 buurood gooyo reer maka dusha ka saar maka maanta u dambaynaysa 2 buurood baan saaraya isagoo ay maka ka saareen oo daa'if ka soo saareen oo nafta isugu keeneen ayaa waxaa la siiyey nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam awoodda ah hadduu yidhaahdo 2 buurood dusha lagaga dhufto inuu maalagu dusha kaga dhufto wuxuu yidhi waxaan ka rajaynayaa dhabaradooda إني أرجو من الله إني أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يعبد الله وحده كو إله عابدين إلهي دبر كودا كصوصار رجو كو أكقب عفي مورنين وكوي سارة وحسمية تشك سارة نبي محمد عليه الصلاة والسلام إساقا ودقال كصور نغضي وإسحابة سوى الصعدة ما ميل ضوحاه ضوح ayaa lagu soo baxay dooxii baa la seex seexday iyadoo la daalay geed baa nabiga loo badnayey xadiisku bukhaari ku yaalla isna geedkiibuu nabigu hoos jiifsaday wuxuu sudhay seeftiisibuu laan sudha nin gaaleed baa intuu soo socday meeshii yimi seeftii nabigu la soo baxay nabigoo jiifa dabeetana intuu galka ka saaru isla dultaagay nabi maxamed wuxuu indhaha kala qaaday seeftiisii oo galka ka baxsan oo lala dul taagan yahay oo uu leeyahay man yamnacnii minka yaa iga kaa celinaya yaa iga kaa dhicin allah buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ninkii baqaya iyo wax kale alla ku itixaan yaaba seeftii waa ka soo dhacda nabigu calayhi salaatu wasalaam riwaayaadka axaadiiska la say tilmaamayso isna seeftii buu qaatay wuxuu yidhi haddaba anigana yaa iga kaa dhicin waa baryo tobe mid seef qaata kii uu khayr badnaa noqo wuu iska daayay nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii waxay u yimaadeen ninkan oo halkan fadhiya iyo nebigio jooga aniga iyo ninkan waxaana kala qabsaday ma maqashee buu ku yidhi dabeetana wuu u sheegay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la isku dayey
in sun lagu dilo. Khaybar markuu qabsaday ayaa yuhuudii neefadhayaal la soo sheelay, dabeetana waa la soo sumeeyey, nabigaa loo keenay, hadiyad baa la yidhi. Nabigu hilibkii markuu isidhi rodh ayaa Rabbi u waramay inuu hilibkan isumaysan yahay uu iska dhigay. War bal yuhuud wixii meesha jooga u yeedhay buu yidhi waa loo yeedhay. Rawaa xadiid kale jiro isna sheegaya gabadh in ahayd u yeedhay, mid kastaba noqotay u yeedhay, waa la isugu yeedhay. Wuxuu yidhi su-aal baan idin weydiinayaa, run may sheegaysaan, waxaan idin weydiiyo. Haabay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi aabbihiin waa kuma, reer ma tihiin? Waa yidhaahdeen Bafulan baanu nahay, reer Hebel baanu nahay. Waa beentiin buu nebigu ku yidhi, reer Hebel baa tihiin. Waa runtaa bay yidhaahdeen, been bay u sheegeen. Dabeetana markuu saxii u sheegay waxay yidhaahdeen waa runtaa. Wuxuu yidhi waxbaan idin weydiinayaa, run may sheegaysaan? Haabay yidhaahdeen. Naarta ayaa gelaya buu yidhi. Waxaydhahe afartan maalmood baan anagu gelaynaa, kadibna waa nalaga soo saaraya. In yar baan anagu naarta gelaynaa, waa nalaga soo bixinayaayo idinkaa nooga dambaynaya haddaa muslimka tihiin. Nebigu wuxuu yidhi beentiin weeyaan, ilaahay baan ku dhaartay inaanan idinka dambaynaynin. War waxbaan idin weydiinaya, run may sheegaysaan? Haa baa la yidhi. Wuxuu ku yidhi neefkan ma soo sumayseen? Yuhuudi waa niman caqli badan, markiiba dariiqay ka baxaan bay samaysteen. Waxay dhaahdeen haa waa sumayna. Maxaad u soo sumayseen buu weydiiyey. Waxay ku yidhaahdeen waxaanu islahayn, hadduu beenaale yahayna dee haydan dhaafo, oo aanu nebi ahayn. Hadduu nebi yahayna dee kollayba waa loo waxyoonayaay, nebi sun kuma dhintaanu islahayn bay dhahay. Waxaanu islahayn haddaanu nebi ahayna dee haydan dhaafo, haddii uu nebi yahayna kollayba dee waa loo waxyoon doonaaye. Sidatan nebigu iska sii daayo, waa kuma madaxweynaha maanta jooga inta la sumeeyo odhanaya war iska taga? Ma jiro boqor madaxweyne nin maanta dunida ka taliya oo meelun xukuma oo intuu wax sumeeyo inta la sumeeyo iska sii daynaya ma jiro. Nebi Maxamed yahuudi kaamarkii ugu taagwayda way sixirta. إلهي با قرآن وسود دجيي سحر كاوس كا تفاو كا بوكسنيو قل أعوذ برب الفلق يا برب الناس با وسود دجي ما عيل كي وحا كردين كا سو سارا با ليدا ولا كا سو سارا ولا فافي ولا دادي مورن سو قبت كي سحري ولا غرانيا سو قبت يدي لي يعقا وحا تورن مورن يعني وحا نوغا جيدا ان ليس عفيا وقبله شيو بن ادم كان قف تنازله isagoo laga gardaranyay oo dhibi ku maqan tahay inuu tanaasulo waqaab loo heshiiyo uu cafis la yimaado. War waxa ugu adag ee bini'aadam ku dhaca waa maxay? Waa dil soo maha. Ilaahay qur'aanka wuxuu leeyahay faman cufiya lahu min akhihi shay'un fattibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaan faman cufiya lahu min akhihi shay. Ninkii loo dhaafo ay min dami akhihi lmaqtuul walaalkiisii uu dilay dhiiggiisii wax ka mid a ninkii loo dhaafo, weli walaalbaa laga dhigayaa kii la dilay iyo kii wax dilay. Ilaahay wuxuu leeyahay ninka loo dhaafo walaalkiisii uu dilay dhiiggiisii wax loo dhaafo. Qofka qof dila dadkii dhiiggiisa lahaa saddex doorasho mid bay leeyihiin: inay qisaas qaataan in loo dilo, iyo inay cafiyaan oo maka qaataan diya compensation qaataan, iyo inay iskaba sii daayaan. Magna qaadanin qisaasina war iska soco yidhaahdaan, saddexdaba xaq bay u leeyihin. Ilaahay markan wuxuu leeyahay ninkii walaalkii dhiiggiisii wax loo dhaafay fatibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi ixsaan, kuwa wax dhaafay waxaa korkooda saaran itibaacun bilmacruuf, diyada inay si wanaagsan u weydiistaan. Markaa ka wax lagu leeyahayna waxaa korkiisa saaran maxay? Adaa'un ilayhi biixsaan. Idan dhiig baa la iska cafii karaa. Qur'aanku wuxuu inoo sheegay qisadii nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf maxaa lagu sameeyey? Walaaladii baa god ku riday, waa la iibsaday, waa la adoonsaday,
jeel buu galay inta la hafro been laga sheegay wuu ka soo baxay haddana been bay ka sheegeen markii uu walaalkii rabay inuu la soo hadho waa kuwii ku yidhi isaga oo boqor ah nimankana ay yihiin nimankii waxaa u geystay ayay waxay leeyihiin in Yasrib faqad saraqa akhu lahu min qablu hadduu kani wax haday miday walaalahaayeen horo ka weyn baa jira tuugaha waa Yuusuf ka hortaagan ayay leeyihiin ay godka ku rideen waxaa u geysteen oo maantana madaxa ayay haddana waxay ku sheegayaan inuu tuug yahay waxaasoo dhan ilaahay wuxuu leeyahay xataa wuu ka xishooday inuu eray la mida ku yidhaahdo inuu ciqaabo daayo inuu eray yidhaahdo faasaraha yuusuf fii nafsihi walam yubdiha lahum baa ilaahay yidhi naftiisu ku qarsado uuma sheegin aakhirkiina laa tasriiba calaykum alyowm yakfiru llahu lakum buu ku yidhi canaani korkiina ma saara ilaahay dembigiina ha dhaafo qisatu lifki baynu garanaynaa oo iyana maxay ku saabsan caaisha been laga sheegay ah inay zinaysatay walciyaadu billaah ilaahay baa qur-aan cirka ka soo dejiyey sheegaya in warkaasi been yahay wax xumaana oo baabka ku saabsanayna ay caaisha ku dhicin ilaahay baa u markhaati furay laakiin muddo bila baan qur-aanku soo degin caaisha arrinkeeda laga warramin muddo bilaa warkani magaalada dhuxudhuxdiisu socotay oo munaafiqiintu wadeen muslimiintii qolo ka midabaa run mooday oo warkan iyana ka qayb galay saddex qof gabadh xamna la yidhaahdo xamna bintu jaxash oo ay zaynab bintu jaxash xaaska nebiga walaalayiin iyo gabayaagii muslimiinta xasan ibnu thaabit la odhan jiray iyo mistax ibnu asaas saxaabi la yidhaahdo ayaa warkaa ka qayb qaatay ninkan mistax la yidhaahdo hooyadii iyo abibakar waa habar wadaag abibakar baana biiliyo wax siiya abibakar radia allahu canhu waardaa hadduu cadhoodo nin cadho kulul buu aha abibakar hadduu cadhoodo nin cadho kulul buu aha abibakar wuu cadhooday wuxuu ka cadhooday ninkaa nebiga dhowri waaye arrinkiisii ee xaaskii nebi maxamed wax ka sheegay ee inanta yar ay qaraabada yihiin dhowri waaye ee qaraabanimadii ilaalin waaye wax ka sheegay ee waxsiintiisa dhowri waaye abibakar isagaa quudiyay isagiiyo hooyadiiba intaasoo yad ninkuu ku leeyahay waxba uu ilaalin waayuu ka cadhooday mu odhan waan ku dilayaa ama shaqaan kaa qabanaya ama waxaa ma odhan wuxuu ku dhaartuun inaanan wax dambe ku siinin ina kala kaxee ilaahay baa qur-aan soo dejiyay abibakar lala hadlayo walaa yaatali ululfadli minkum wasaca an yuutuu ululqurb yay ka dhaaranin baa ilaahay yidhi kuwa ilaahay nolosha u ballaadhiyay wax siiyey masaakiinta iyo muhaajiriinta iyo qaraabada inay wax siiyaan yay ka dhaaranin walow iyagu ha ku xumeeyaan bee ilaahay muxuu yidhi waliyacfu waliyasfaxu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum idin bay misaa dambaabtaan imise goor baynu intaynu dambaabno nidhaahna yaa rabbi ma quusanno ilaahay wuxuu leeyahay idinkana kamar idinku dambaabay ee idinku gafay ma ina ka argudataan unba ma cafidaan idinkuba ha cafiyaan ba rabbi leeyahay idan ayuha alikhwa muran hadduu dadka dhex yimaado wadaada ha isqabtaan siyaasiina ha isqabtaan qabaa'ile ha isqabtaan gobolla ha isqabtaan wixii doonaya jaaliyad yare ha isqabato masaajid ha murmo dadku hadduu isqabto midunbaa gardaran qaabka koowaad ee wax loo xalilaa waxa weeyaan kan laga gardaranya inuu wax cafiyo cafis qaato waa qaab loo heshiiyo qaab labaad ba shareecadu jidaysay oo ah asulx sulxigu waa compromise waa dadku inay isu tanaasulaan oo kanna wax ka dhaadhaco kanna wax ka dhaadhaco meel dhexe laysugu yimaado si laysu afkarto kan xuquuqdiisii wax dhaafo kanna xuquuqdiisa wax dhaafo kan wax loo ogolaado kan kalena wax loo ogolaado waa waxay gaalada reconciliationka ka warrabaa ku tilmaamaan win-win situation ama win-win solution win-win labada taraf bay inay guulaystaan
labada kooxoodba way guulaysteen, waayadna waxba lagu ogolaaday wixii aad sheeganaysay, kana wixii uu sheeganayay waxba loo ogolaaday, aadna waxbaad ka tanaasushay, isna waxbu ka tanaasulay, meel dhexe isugu timaadeen. Muslimku weligaya waanu isa sudhnaanaynaa, waa ishaysanaynaa, aakhiri adduunba waa la ba'aa. aakhira in la ba'aa baan kuu sheegayaa, nebi maxamed baa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixu muslimka ku yaalla, khamiis kasta iyo isniin kasta dadka acmaashooda ilaahay loo bandhiga, albaabada jannadana waa la furaa. dabeetana ilaahay wuxuu yidhaahdaa, qof kasta oo aan iri shiriik yeelin dembigiisaan cafiyey laba iyaga, laakiin arrinkooda dib iga dhiga baa ilaahay yidhaahdaa. andiru haadayni xataa yastalixa, labadaa ishayaa intay ka heshiinayaan iyaga warkooda dib u dhiga. waxaad cibaadaysanaysaa inuu cinda allaahi xataa maqbuul ka noqon waayaa dhici karta, oo aad ku biirto kuwa ilaahay leeyay warkooda dib u dhiga. adduunkana dee way isku kadeedmaysaan, midkiina guul gaadhi maayo, maalinba mid baa la legdaa bini aadamka. bini aadam bini aadam weligii dusha ka saarani ma jiro, waa isku kadeedmaysaan. kala guurku xal maaha, oo nebi maxamed wuxuu leeyahay dadku inay kala tagaan waa ka safkii dammi buu nebigu yidhi. walaalkaa oo aad ka hijrooto oo tidhaahdo waxba dambe isku dari mayno, waa ka safkii dammi, dhiiggiisu aad daadisay la mid. laakiin maxaa xalah, waxaa xalah, waxaa ugu yaree dad wada leeyahay waa qoyska, soo maaha. qof dumara iyo haweenaydiisii waa cidda ugu yaree wax wada leh noololi ka dhaxayso. ilaahay qoladaasu wuxuu leeyahay, falaa junaaha calayhima an yusliha baynahuma, hadday murmeen ninki iyo gabadhu dembi korkooda maaha baa ilaahay yidhi, hadday heshiinayaan inay wuxuun ku heshiiyaan. markaasaa ilaahay qaacida caama haddana tilmaamo, waxaa la yidhi wasulxu khayr, sulxiga heshiiska ayaa khayra baa ilaahay yidhi, heshiis baa khayrba ku dhanyi. wasulxu khayr waxdirat lanfusu shuxa baa ilaahay ku xigsiiyey, heshiis baa khayr ku dhan yahay. nafta bini aadamka ana shaxiixnimo dhabcaalnima lagu soo ururiyey. dhabcaalnimadu waa maxay? qofka bini aadamki xuquuqdiisa inuu ka tanaasulo ma jecla. waxaygii gabadhu waxay leedahay anaa xaq leh, ninkuna wuxuu leeyahay waa iga gardarantay anaa gar leh. inaad gargartaa inta ka tanaasushaan meel dhexe isugu timaadaan baa khayr ku jiraa baa ilaahay leeyahay. uxdirat lanfusu shux waman yuqa shuxa nafsihi faulaika hum lmuflixuun baa ilaahay yidhi, cidda laga ilaaliyo dhabcaalnimada iyo bakhaylnimada iyo gacanadayga naftiisa, kuwaas baa liibaanay baa ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. waxaa lagu gacanadayga maalko qura maaha, magacaa ka mida, maamuuskaa ka mida, maamulkaa ka mida, wixii xaggaaga xigoo dhan inaad xejisato waxba lagaa furfuri waayo ayaa ka mida. ilaahay wuxuu leeyahay markaa wasulxu khayr, wardadow inay heshiisaan ayaa khayrku ku jira. fii suurati lanfaal ilaahay wuxuu tilmaamay, yasaluunaka cani lanfaali qul lanfaalu lilaahi waalrasuul fataqu llaha waaslixuu daata baynikum. saxaabadii beder isqabatay iyagoo beder soo hijrooda waxay xoolo lahaayeenba ka yimi ayaa haddana waxoogaagii qhaniimadee beder laga helay lagu murmay. nafta bini aadamka iyo maalku ma kala fogaadaan, nimankii xoolahoodii baa ilaahay dartii uga yimi ayaa markan intan muran ku dhex galay. qolo tidhaahdaa annaga gaalada eriyeynay oo maydan qaadateen iyo qolo urursatay iyo qolo nebiga ilaalinaysay muran baa dhex maray. laakiin murankaa ilaahay wuxuu ku xallilay intaan loo sheegin qismada fayga iyo anfaalka aayadda 14-aad intaan ilaahay kaga warramin, waxaa loo sheegay dhexdooda inay islaaxa ka raadiyaan. waaslixuu daata baynikum. bal ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya, laa khayra fi kahiiri min najwaahum ila man amara bisadaqat. shirarka bini aadamku ay qabtaan faa'iide kuma jirta baa ilaahay yidhi, khayr ma leh saddex shir mooyaane. shir sadaqa lagaga warramayo, wax bixiya la leeyo, wax lagu sadaqadaysanayo, iyo shir wanaag lagaga tashanayo, iyo shir dad lagu heshiisiinaya baa ilaahay yidhi, islaax bayna annaas. bale nebi maxamed wuxuu inoo tilmaamaya waxyaabaha ma idiin sheegaa buu yidhi, wax soon salaad
iyo maxay soon iyo salaad iyo sadaqa ka fadli badan saddexdaas shay asalkoodu waa saddex arkaan oo islaam ka mid ah culimadu masaladan shuraaxda xadiiska in badan waxay tilmaameen inay yihiin kuwooda tatawucee sunnada ah laakiin xataa kuwa sunnada u kaaleh qofka salaada badan maxaynu u naqaanaa ninka salaatuleyl tukada ee sunnayaal badan caynka waxna wallahi ninka hebel waa nin caabida ninkaa ninka salaad badan weligay ma arag baad odhanaysa shanta salaadood de layskuma ammaano nin walba waa laga rabaa ninka soonka badan leh maxaynu dhahnaa ninkaasi khamiis iyo isniin iyo ayaamulbi waa boqol soon baynu dhahnaa hebel waa nin soon badan ma afuro waa ammaan ninka gacantiisu furantee sadaqada badan leh waxaynu dhahnaa waa nin sadaqo badan inay dadkaasi ahlu cibaado yihiin waynu ictiraafsannay soo maaha nebi maxamed wuxuu leeyahay intaaba cibaado ka fadli badan baa jirta haddaa idinku soonka iyo salaada iyo sadaqada cibaadaadka u taqaaniin cibaado ka fadli badan baa jirta waa maxay waa cibaadada a maxay islaaxu daati albayn dadka dhibta u dhaxaysa iyo furuuqda u dhaxeeyo la islaaxiyo taasa ah cibaado ka fadli badan ayuha alikhwa nebi maxamed wuxuu inoo sheegay run cadaabka lagu galo iyo been khayr laga helo weligaa ma maqasha run cadaabka lagu galaa jirta runta cadaabka lagu gala waxa weeyaan qof baa war cid kale ka sheegay oluu wax ka sheegay anna waan maqla warkii baan qaadoo ninkii laga sheegayaanu sheegay waa hebel ninkaasi reer hebel buu xamanayo caynka ayo caynkaas buu lahaa ama hebel waa inuu ku xamanayo maalin dhaweyd un baan la soo fadhiisto waxaya waxaya waxaasuu sheegaya run baan sheegayaa ninkani waxan wuu sheegay laakiin anigu nammaan baan ahay qataad dad isku diraan ahay nebi maxamedna wuxuu leeyahay laa yadkhulu ljannata nammaamun rawaayadda kalena laa yadkhulu ljannata qataatun jannada ma gala buu nebigu yidhi dira diraaluhu diradiraalaha saadiqaahi janno ma galo warka aad ogta inuu laba qabiil isku jebinayo ama laba nin isku jebinayo ama laba urur isku jebinayo lama sheego lama faafiyo xumaha hebel intaad war ka soo dhegaysatay oo run ah oo uu lahaa oo uu caytamayay oo waxaan sheegayay satri baa lagaaga baahay inaad qariso saan muslimiintu isu dilin laakiin intaad la cararto inaad tidhaahdo labadayda dhagood baan ku maqlayay isagoo waxaa ku hadlayay labadaba naxaas baa kaaga shumaysa khayr ka heli maysid labadaa dhagood aad ku maqashay khayr kuma helaysid been baa jirta nebi maxamed uu yidhi waa khayr oo waa maxay laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaas buu nebigu yidhi beenaale ma aha ka dadka dhexdooda islaaxinaya fayunmi khayran aw yaquulu khayra imaamu nawowi wuxuu leeyay raxmat ullaahi calayh waaldaahiru xaqiiqat ilkadib buu leeyahy culammada badh baa idhaha waa tawriya iyo tacriid iyo kan imaamu nawowi wuxuu leeyay waaldaahiru xadiidkan muuqaalkiisa waxaa daahira xaqiiqatu lkadib in loo jeeday laba reer baad heshiisiinaysay laba qof baad heshiisiinaysay kani war aanu kuu sheegin ama in yaruu kaaga sheego aad yaro balbalaadhisay oo aad rabtidka kale inuu qaato uu soo daadego ayaad sheegtay dhibi kuma jirto sida xadiidkaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayo ayuha alikhwa sulxigaasi marka heshiisiintaasi iyo tanaasulkaasi wax kastuu galaa marka laga reebo xaaraanta iyo xalaasha nebi maxamed wuxuu leeyahay asulxu jaa'isun bayna almuslimiin asulxu jaa'isun bayna almuslimiin ilaa sulxan xarama xalaalan aw axalla xaraaman heshiis dhammaantii muslimiinta dhexdooda waa bannaan yahay heshiiska aan bannaanayni waxa weeyaan unka xaaraan xaaraanti xalaal xaaraantinimeeyey ama xalaal cagsiga uun ka wax xaaraan ah lagu xalaalaynaya kaama bannaana sharcigu ka baxsan yahay kii wax xalaal ha lagu xaaraantinimaynayana ma bannaano sharcigu ka baxsan yahay ama wixii intaa ka soo hadha dadku way isu tanaasuli karaa wixii ay ku heshiiyaan bay ku heshiiyeen maa mushkila abwaabtoo dhanna wuu geli karaa iyadanaan hal tusaalo taarikhdii muslimiinta idinka siiyo kursiga siyaasiga madaxtooyaa ugu sarreeya soo maaha
saxaabadii nabi maxamed way isdileen, waxaana isku dileen qadiyad qolaba si uu fahamtay. cuhmaan baa la dilay radi allaahu canhu, niman thuwaaroo kacsan oo fitno wada ayaa dilay imaamulmuslimiinkii. qoladii madiine joogtay ra'yaabay qaateen, bal horta fitnadan iyo fawdadan ha la joojiyo, dowladnimada ha la soo celiyo. dabeetana khaliifa waxaa loo doortay cali ibn abi aalib. cali wuxuu u kacay markaasi inuu dowladnimada dib u soo celiyo marka koowaad, wixii intaa ka dambeeya xisaabtanka iyo maxkamadu inay yimaadaan. qolo kaloo reer shaam ahaydna waxay qaateen intaan wax kale la qabanin nimankii amiirulmuuminiinka dilay, horta ha la qisaaso, iyaga maxkamada la taago. nimankaa marka la qisaaso, muslimiintu dowladoodii iyo waxooda ha ka warramaan. arrintii labadii ra'yo wada hadal ku jira ayaa nimankii awalba fitnada dhigay, ma rabaan in qadiyaadkani degaan oo si caqli leh looga wada hadlo. fitno kale sii bilaabaniya in dagaalku dhaco. dagaallaa dhacay markaa, weeraraa dhacay, dagaallaa dhacay, dagaalladii waa jiitameen. intaa la dagaalamayo, cali khaliifa cid kuma haysato, laakiin waxaa la isku hayaa masaladatan. shan sannadood bay muslimiintu dagaalamayeen. shantii sannadood ee dagaalkaasi socday, muslimiintu tuulo may furanin, wixii islaam la faafinayo ballaadh u sii socday wuu soo koobmay, gudahooda isku hayaa. akhiiran niman baa yidhi, war waa madaxdaba muslimiinta dhibtan haysataaye, madaxda aan layno. haddaynu nimankan madaxda aad dillo, dadku wuu iska heshiinaya. xajkay isku soo dhaarsadeen intay tageen, xaramka la isku dhaarsaday, dhowrkan inee madaxda haddaynu dillo, dadka arrinkooduba wuu dhammaanaya. sidiiba go'aan lagu kala qaato lagu tegay. dadkii kale lagu ballamay mucaawiya iyo camar ibnu caas iyo in la laayo may suurtoobin, laakiin cali ibn abi aalib oo salaad subax u sii socday heleen oo calay kaga hurgufeen, calay dileen. muslimiintii khaliif kaley haddana doorteen, xasan ibnulcali ayaa khaliifulmuslimiin loo doortay, khaliifatulmuslimiin inuu yahay. xasan ibnulcali isagoo sharciyada haysta oo mucaawiya cidi khaliif marnaba uma dooran, intaa u dagaalamaya iyo intaa ay dagaal wadaan marnaba toodu khaliifa ma ahayn. xasan sharciyadii buu haystaa inuu khaliif yahay. thani lamr ciidan boqol kuna buu wataa baa la yidhahaa, boqol kuna askari ayuu wuxuu go'aansaday kursigiisa inuu muslimiinta ku mideeyo, oo ah inuu isagu kursigan ka kaco haddii ay qadiyadaasi keensanayso inay muslimiintu heshiiyaan. mucaawiyu war u dirta, mucaawiyaa la wada hadlay. mucaawiyu wuxuu heshiiskula galay, war meeshaba adigu xukuno, bal waxaanaad sheegaysa iyo sidan wax loo xukumayo keen adigu, laakiin muslimku ha heshiiyo. caamil jamaaca baa dhacay, sidiibay ku dhacday. xasan ibnulcali kursigii khilaafada oo uu sharcinimo isagu leeyahay, oo ciidan ahaan aanu nin fudud ahayn oo boqol kuno askari uu wato, ayuu wuxuu ka doortay inay muslimiintu heshiiyaan, oo uu ka tanaasulay inay muslimiintu heshiiyaan. idan heshiiska muslimka kursiga madaxtooyada iyo caasimada iyo dowladnimada waa la siisan karaa, wax weyn maaha haddii muslimku heshiinayo. qabiilka kursiga haysta waa ka tanaasuli karaa, kuwaan weligoodba urin waa la siin karaa. macnuhu muxuu yahay? inay muslimiintu heshiiso. nebi maxamed xasan oo yar baa soo galay masaajidka isagoo mimbarka saaran oo khudbadaynaya, markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina bnii haada sayid, inankayga kani waa sayid, waa waayeel, waa waxgarad. saxaabadiisii buu u sheegaya. saxaabada loo sheegaya waa cumar iyo abibakar iyo cali iyo cuhmaan iyo raggii waaweynaabaa fadhiya. wiil yaroo gurguurad soo dhaafay oo iminka soconayaa meesha ordaya dhowr jira. haddana nebi maxamed wuxuu leeyahay, ina bnii haada sayid, wiilkayga kani waa sayid. walacala allaha, buu nebi maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaanan la arkaa ilaahay inuu gacantiisa ku heshiisiiyo laba kooxood oo waaweyn oo muslimiina oo dacwadoodu waxay sheegayaan isku mid tahay in ilaahay gacantooda ku heshiisiiyo, gacantiisa ficlanna ilaahay waa ku heshiisiiyey.
حسن بن العلي كرسي سيبوكانا إذن الصلح بين المسلمين وجايس شرعا وحكى ستاي مسلمين تكهشيان وان شرعي إلهي خلافين حران يا حلال وين أنا كطلابين أما وحكى صهرة أيها الأحبة أحلى أن مركا قصة كوات إدت بن آدم وكهشية وفورجيفنس والعفو وين عدي وحافده دول قاضته حقوق ديدا كتكته ويقال لباد الله الشيء وحويان إن ليس تنازله أو ليس صنع دعو ميل هو سلي سوي ماضه ميل دحاء إلا سوي ماضه ويقال صدحات ابن آدم كوكوه الشيء شرع قرى قري والحكم أو التحاكم وإن لا حكم تمه إن لا حكم تمه بني آدم كوح أوغا إنو كل يبا مرمي دونه تجربة بني آدم كوح يبرطي مرن كبني آدم كونا ينانو نمانين عدوة لبا هنا يسقر سيسو حداد كل قا إنت تقرطا داخل ستو استرادا والله ولقا عدي كاما صح سنة كو عدادي إياقا قردراني محيو تنزولي وايين هذا قردر يا أخي عقلك أو سدو كوسا وري حقيقة مركز تماها هدي مركا النقطة إن تسقر سيسي أساد ديده إن تنازشه وادو حافده أساد دي دي كومبرمايس ميل دحين ليسوي ما ده هل كان سبا قوهري أه إن لا حكم تمه إن لا قرن قصده إن لا قرن قصده أنا دور شيء بيوباه أنت كو بن آدم كما أنت تاريخ دي سيوحو كفايدة ما أنت ددان مسلم هاي با وضع نول صومها دولة دا تشرة صومة يوروب تنا إنه ما أنت كده حد لنا والدولة دا تشرة محي أتشرة حاكينا يني تشرة وحاكين صدي وحي قرتين كل بين مرمي الدونان وإسخلاف الدونان سين وقلب بحنا سيدين وكلا بحنا بين آدم وحي نكوه الشيني وينو ترى انت انا نسخبان كوه الرئيسابة وحاس مركا نسخبان اسخولان نقول نكو كلا بحنا وحن دستور كلا إله هذا إيا قانونك إيا محكمة دهن إيا محكمة دهن دستوريك إيا وحن وردن وحن لودة چستي ورها دي انو مرانو كلا بيحي وينو اسعفين وينو هشين وينو قابا انو كلا بحنا انو سميسانو بني آدم كو هدوم مرمى مركا بديلكو سيد الله كلا بحيل لبدي قدام هري اللوايا وينو ترى أما دستور أما قانون أما عرف أما حير أما وح بني آدم كو أنتو سكو حكومة وكو كلا بحو إلى أين القرآن كو يحكوا لي كان الناس أمة واحدة كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه دتك وحي هاي ما إلى هيدو ما تقرا وأهل التوحيد آدم نلاي كدي بالا مرمو شركي يمول لك على إسخلافي إلى هي وحلي النبيان صادرة فبعث الله النبيين يا الرسول بالله صادرة دتك محل الله صادرة إن إدتك أب شاريان وندق عن آخره ورجنية النار باشرته ورهي تاها كل عين تانا الدورة إلهي وحلي كتبنا وانسو الرعي كتبت محالة إن أبو كان محالة إلهي كتابك وسودة شيا قرآنكم حين أبو يمي إلهي وحلي ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه تتك إن لأبو قرنق وحيا سقبتان بإلهي ستور كاني قران كاني يا سنة النبي محمد وحي وسودكتي داتكو مركو هشي سيادة كالا دمادان وحيكو كالا قرب حيلا هايرين نقضان قران بدن بارك تانا مسألة الحكم والحاكمية كوالرمية وشيغية ليقوم الناس بالقسط رسوشان صدر إبا إلهي وانزل معهم الكتاب ولقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب حال الله صادر ليقوم الناس بالقسط بإلهي ليقوم الناس بالقسط ذاتك إلي عدالتك قعان
مرجع مركا وحن نقول يا دتكو هدا يسقطان محلس كحكومة والله بشيء شرعي وفيرسو لبعض الشيء مد ووحي كتاب يسون الله إذا هذا شيء لبعض بشر شرعي وقول ينلسكو حكومة والعهود والمواثيق دتكو وحي دكتين سلا دا وفيرسو دتكو وحي دكتين الكتاب والسنة ثم العهود والمواثيق دتكو وحي دكتين إلهي وحلي يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود واردتك إيمانك لك أهل يوم وحا هشيس لك تنفلي بالليل مثال بسيط عن قصيني أرور كيرا إنو سميسنه إسكوا وافقنه إنو وراغ يرقرنه أنا لا نوى اللوائح وقانون كي أرورك مركا إنو استقبنه شرعيا إساقا ملزمة هداد خلافتنا ودن بابيس سألا ما فهمت شرعيا إساقا ملزمة وميثاق هذا مدى لك شيء إساقا إنو كهشي إنينا إنو وحكو هايسنه سوالكو حيساقا هايستاه القرآن حديث بالله خلافه ورق قرقرين بالله خلافه ساسوا ذا انت بدن وهي ستا هر ور ما هو شيء يا ولا بدل كرايك اول برق بعد دقيقه ما مت كلا قرن ور وحبك كما جيران وحبك كما جيران دين تان فهمنا الى يحل يا ايها الذين امنوا وركوا ايمانك لغا هل يو اوفوا بالعقود باليدي وحد عقد قشو عقد بيع هذا عقد النكاح هذا عقد مامول هذا أيا كان العقد عقود ملزم كأدد لقى شوى ملزم عقد ملزم كشريعة يتقانه أدعد لقى شوى ملزم شركة بينه سميسم وحبينه سكدر سنة وحبينه قرن وحاين لغونا قمان ملزم كنا حي وحاين قرن مرها داني كتاب يسون خلاف سنين إذن دادكو مركا يسقبتان لبا شيء بيو باهي هدي اي نوع عافس كان نمادنا مر لبادنا كان نمادنا مصالحة دا. مر صدحاد وحي نتقلنا قطب كاوحي اي نوع هيسنين اي نوع كحق كنتانو وحي نوع هيسنين اوال لبا شيء مدوا كتاب يا سنة مدنا ومواثق يا عهود شرعي مركا هرون يا مواثق يا عهود ويناني خلافين كتابك يا سنة مركا الله نقايا نبي محمد وحين لي عليه الصلاة والسلام حديث أبو داود ورينا يا صحيح المسلمون على شروطهم حديث كاسوين بدن ميدان مقل المسلمون على شروطهم مسلم كوا وحي دكتين وحي شرط كان دكتين بعد حدود إيالة والنبي محمد وحي هشيس الله قال قال بفلي وحا مسلم الله قال محمد قرن يا مركا قصد أو فرس قال كهشيس كاد لقى شاب ملزم بات كتينة فلسو دانو دين كهري مرين اوكي مسلم كهشيس كلا لقى لوام حي مركا نبي محمد عليه الصلاة والسلام سلح حديبية بو قال هشيس لقى لي محوها هشيس كلا قال لي وحي ودي دانينو عمر قاله واختقو كوبية واسو كوبية هشيس وكمي دي هاي مسلمين توحي كي ما ده ايو قال هذا مسلم كي ما ده وي ما ده مسلمين تين لعليه مسلم كصابح صدي حاجة قال كي ما دينا لسوع علي طبعا سنة دودنا الله تقال لبين سنة كرينا مسلمين تنقضان وانا عمر ريسانين سنة كدن بينا يما ده مركي عمر ريسان يعني انا يهب دقال سيدين سدح مع الموضة قولة انا عمر ريسان قولة ما يستان هشي سنو عاصى الله لقى لي نبي هشي سكي يدو لقر ايو يمي سحابي حبسك صباح صدي أبو جندل سهيل بن عمر صحابي النبي قال لي هشيس كان علي إسلام مركا صحابي كان هشيس قال لي تضمن ووحي ولا ليين يوحو نلاي باء أيها رواه إسلامي ووضيع علي سنة مسلم كان علي سنة قيس كان إسلام كان راعي كان با إسلام وسيدات كن نقضي كان بو حبس الدكتاتور شرقرية أو دي دينين وبحصده كيبا انتو هشيسك كوشري صوب احسد يو يمي تاتنا وحد النبي محمد هشيس كل قال ما يكرد علي سمو يعني نبي وحد ور ولي ام ان قرين هشيس كي اي كني سيدا كو سيدين ما ينا انجزني بكو على علي نبي
Soomaaliga maxaa loo jiray ii futiye ii qallee iyo meelahaasi uneer ay ku dhadhow kan ii sii daamu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam waa diiday waa u sii dayn waayey haddaad kaa celinin waxbaba kula heshiin maaya buu yidhi akhiiran ninkii nebigu wuxuu ku yidhi waryaa wuxuu ku yidhi nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam isbir waxtasib sabir oo ilaahay dartii xisaabsa waxa dhib ku gaadhaysa oo iska noqo abu jandal saasaa lagu celiyay maxaa abu jandal aad ka sheegaysaa abu basiir nin la yidhaahdaa soo baxsaday oo madiine yimi gaaladu ka soo cararay gaaladu laba nin bay ka soo daba direen way u yimaadeen nebiga waxay yidhahdeen heshiiskeenni wuxuu ahaa in naloo soo celiyo kanaa soo baxsaday ha la celiyo abu basiir nebigu amar buu siiyey noqo abu basiir amarka nebi maxamed ma diidi karo awalba nebi maxamed aad raacdid buu waxaasoo dhiba u soo maray iminkana nebi maxamed baa ku yidhi waa inaad noqotaa heshiis baan galaya dib buu noqday u raacay dhexda markii la marayey ayuunbay seefi haysiteen unbay yidhahaen waa qurux badan iyo waa kano waa kano bal ituso bal seeftaada hayo say u qurux badantay malayn mayso seefti unbuu ka qaaday seefti unbuu galka ka saaro mid buu madaxa ka jaray mid buu dilay kii kala cararay waa soo eryaday ninna fahaysu hayo waa gaadi waayo magaaladu ka hor yimi nebigu wuxuu arkay ninkan hin raagaya ordaya meesha soo galay kani buu nebigu yidhi balaayo arka sidan uu dawanin leeri iyo naftu haysatee muddo kadib baa waxaa soo galay abu basiir oo seef sita nebigu wuxuu yidhi kani waa dagaal ooga buu nebigu yidhi dagaal buu hurinayaaye wuxuu garto hadday mar dambe yimaadaan in la celinayo abu basiir markaasuu madiine iskaga baxay tiro tirigii muslimiintii xukumi jirtuu ka baxay meel gaaruu iska degay jabhad buu samaystay jabhaddaa nebi maxamed mas-uulka ma aha nebi maxamed inta buu xukumaa intiisii buu haystaa ninkani jabhad buu meel ka samaystay jabhaddiisii wuxuu dhulka galay meeshii safarada tijaarada quraysha ay mari jirtay quraysh baa khaati joogsatay oo safarkoodii baa nabadgeli waayey ilaa ninkan iyo quraysh dagaal baa ka dhexeeya nebiga iyo qurayshna heshiis baa ka dhexeeya qasab maaha muslimiinta oo dhamma inay heshiis qura ku wada jiraan waa dhici kartaa muslimiinta qayb ka midin inay heshiis ku jiraan qayb ka midin inay dagaal ku jiraan waa dhici kartaa abu basiir iyo kooxdiisu dagaal bay caddaysteen dagaal bay ku jiraan iyaga iyo quraysh waxba uma xidhna nebi maxamed iyo qurayshna heshiis baa u xidhan waa laba qadiyadood oo kala soocan qurayshi waxay qaadatay markii dambe go'aana inay nebi maxamed u timaado tidhaahdo ninkaana waanu ka tanaasulaynaa bandigii sheegaya qodobkii sheegaya in la soo celiyo muslimka baxsada ha la masaxo kuwaasina adiga ha ku yimaadaan rabshadooda aanu ka raysanay abu basiir ciidan 300 nin ku dhadhow abu jandalkii iyo rag badan oo kale ka mid yihin buu helay 300 nin oo jabhada weeyaano iyagu meeshooda ka dagaal gala ma yidhaahdaan gaalaanu saynaa maxay muslimiinta noogu hiilin weydiiye baabkaasi ma jiro muslimkan isagoo heshiis buu ku jiraa qofka muslimkii heshiiska kama bixi karo walow muslimkaasi uu dagaal ku jiro saxaabaa soo hijrootay kale xudayfa bnu lyamaan oo soo hijrooda oo dhexda maraya yaabihi ayaa qaswatu bader dhacday dabeetana waa la qabta gaaladii baa qabatay gaaladii markay qabatay baa waxaa la yidhi xagaa ku socotaan waxay yidhahdeen madiinaan ku soconnaa ma madiina ku socotaan haa ballan noo qaaday inaydan nebi maxamed u tegaynin waxay dhahaen ballankaasaanu idiin qaadnay waa ka tageen mar hadduu sheekh axmed soo dhinac fadhiista uu kaa dhammaatay weeyaane ballankii uu u qaaday waxay u yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam nebigu waa qaswatu bader ciidan yar buu wataa 300 iyo waxoogaa gaaladu 1000 nin bay wadataa fardo nebigu mid mise labuu wataa awr laba xabbuu wataa waxba ma wato gaaladuna 700 iyo faras iyo waxbay wataan nebi maxamed rag buu u baahan yahay ciidan maalinta tan ilaahay buu baryaya wuxuu leeyay ilaahu kooxdaa yari haddii maanta ay halaagsanto dunida dib lagugu caabudi maayaa ka mid ahayd baryadii nebi maxamed rag buu u baahan yahay isagoo sidaa rag ugu baahan ayuu xudayfa baa yimi oo aabbihii la socda wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyow nimankii gaaleed heshiis baan la galay heshiiskaan la galay waxa uu sheegayaa inaanan adiga kula dagaal gelin inaan madiine qabto
deedna waa karo dagaal baad ku jirtaa maxaa xalah nabi maxamed muu odhanin waar gaal heshiiskii maxaad ka sheegaysaa kaalayo safka soo galo jihaad gaalku waabaynu sahaynaaye maxaa heshiiskooda keenay ee wuxuu ku yidhi nafii lahum cahdahum wanastaciinu allaha calayhim ballankoodaan u oofinayaa dagaalkoodana ilaahay baan u kaalmaysanayaa orod madiine qabo xudayfa ibnulyamaan waa sababtu badariga u noqon waayey ghaswatu badar isaga iyo aabihii toona kamay qayb gelin isagoo soo xaadiray ayaanu haddana ka qayb gelin nebi maxamed wuxuu ku yidhi heshiiskaan ilaalinayaaye orod qadiyadda koowaad markaa haddii xukumu yimaadaya garan laba shay baa muhiima shayga koowaad waa in wax lagu kala baxa ay jiraan waxaa lagu kala baxay muslimku rumaysan waa maxay waa kitaab iyo sunne iyo heshiis wixii mawaafiq iyo cuhuud la qortay wuxuu doonaba ha noqdee shayga labaadna waa in lagu heshiiyo dadka wax xukumayo maxalul itifaaqa haddii ay maxkamado sharciya jiraanna maxkamadaha la tagaa haddii aanay jirinna xakan baa la samaystaa waar hebel iyo hebel ma kuugu go'daa ha labada ninba hadday ugu go'do halkaasaa loo saaraya hebel iyo hebel baa garta naqaya walow radduuhu ila rasuuli wailaa ululamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum baa ya rabbi yidhi hadday ilaahiyo rasuulkiisa u celin lahaayeen iyo kuwa cilmiga leh way kala soo bixi lahaayeen arrinka rasuulka hadday u celinayaan iyo dadka ululamriga ah masalada way xukumi lahayen idan in la xukuntamaana waxay u baahantay inaynu isku waafaqno kow marjaca laynagu xukumayo ummad muslima hadday tahay kitaabka iyo sunnaha iyo wixii ay qoratay heshiisa ama distoor ku sheeg ama wax kale ku sheeg shardigu waxa weeyaan waxaa qoran inaanu khilaafaynin kitaabka iyo sunnaha waxaa ku qoran intaa iyo ciddii kale xukumi lahayd ayuha alikhwa marka ummaddii soomaaliyeed way burburtay dhowr iyo labaatan sannadood baa iminka loo xallaayay waa nacasnimana inaynu dhahno waa dowladaha gacantaynugula jira gaaladaa isugu keentay deetaasi waa sida macquulka ah dowladaha jaarka ee boqolaalka ahi danahooda ilaashanayaan kumana ceebaysna inay danahooda ilaashadaan dowladaha jooga boqol boqol milyan aan xeeb lahayn iyo adigoo haysta saddex kun iyo dhowr boqol oo kilomitir oo xeeba inuu ku hungureeyo dee waa wax macquul ah dowladaha jooga dhaqaale la inay adiga dhaqaale kaa doonaan oo askar ku keenaan oo kugu shaqaystaan waa wax macquul ah marka iyaga tooda loo eego gaala waxaan wado gaala iyo n g o yaa ku jira gaalkii n g o-gu war sideedaba mid garo nin waloo dunida ku nool iyo dowlad waloo dunida ku nooli danteeda ilaashataa ma nin baad leedahay dantaada ha ilaashanin macquul maaha maraykanku dantiisuu ilaashanayaa norway danteeda ilaashanaysaa etoobiya iyo kenya dantooda ilaashanaysaa uganda danteeda ilaashanaysaa laakiin ka caqliga xumi waa adiga aan dantiisa ilaashanaynin hore markay soomaaliya jirtay kuwaasi dantooda ilaashanayeen iminkana sidii bay dantooda u ilaashanayaan garna maaha war dantiinna ha ilaashanine taayada eega muslim yarar oo masaakiin oo jaari danlo aan waxba haysan baanu nahay war waxaa doqomaha ku fekera gar maaha dowladaha waaweyni dantooda ilaashanayaan iyo masaalixdooda xaqna waa u leeyihin dowladaha yaryara jaarka leyay dantooda ilaashanayaan masaalixdu xaq bay u leeyihin laakiin qofka la rabo inuu dantiisa ilaashado nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu markay jabtay ilaahay ma odhan khaalid oo xariifa idin helay oo dagaalyahana oo intuu xagga dambe idinka maray hilfaha idin qaaday cidi kuma odhanin ee waxaa lagu yidhi qul huwa min cindi anfusikum idinka ayay ahaydina wax iska celisaan idinkaa jabay baa ilaahay yidhi jabku idinku ka yimi soomaaliya waxba cid kale ayay eed saarin dowladaha kale haddaa heshiisaan iyo haddaydan heshiin haddaa mid noqotaan iyo haddaydan mid noqon haddaa dantiinna garataan iyo haddaydan garan dantooda ilaashanayaan garna waa u leeyihin inay dantooda ilaashadaan kaa ilow marka halkan dhig sheekada qolo heblaaya timi iyo qolo heblaaya na dhacday iyo qolo heblaaya wax boobtay iyo etoobiya nin waliba tagaayo waxaa dhaaf waxa weeyaan mushkiladeenna saynu xalilaa haddaynu soo maalinay
mushkiladda markaan ka warramayana Soomaaliya qura hawsi kicin kuwiinan Yurub joogaan la hadlaya masaajid baa isku wada haysataan jaaliyada yaryar oo naf lahayn baa nin waliba jaaliyad baa shandad ugu jirtaa isku haysataan wax walba muran idin kaga jira war ilaahay aanu tukannaa muran ku jiraa wada tukan mayne waa kala tukanaynaa taagan tahay ilaahay aanu wada tukanno oo ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday aynu dhinaca salaada isku qabanno inay 72 jaro noqonayso haddaad keligaa tukatana inay midha jaro noqonayso maxaa keenay in mushkiladeennu kutirukuteen iyo isqabsi iyo maalin kasta waa mushkilad cusub maalin kasta waa muran cusub waxaynan weli barannin maaha inaynu dadka ka mushkilad badannahay anigu waxaan rumaysanay soomaaliya dadka inay ka mushkilad yarta waayo waa dad isku afa isku diina isku madhaba isku caqiida isku dhaqana isku afa isku taariikha wax walba wadaaga laakiin waa bashar basharka ka mid a basharkuna ma broblem waayo bini aadam kasta soomaalidu maxay dhahaan baruur qudhuntay baa maxay baruura qudhmisa haddii dee xeer iyo sharci iyo qaab loo qabta la garan waayo shan ninoo qaldan baa kun ninoo fiican xagga kale u kala rogaya laakiin waa inuu jiraa shanta tan iyo kunkan si loogu garnaqi karo marka ayuhal ikhwa dunidu weligeed baa dhibtu soo maraysay duni bilaa dhibana hore looma arag ilaahay baana inugu itixaamay in dunidu dhibtaa yeelato laakiin sida wax loo xalila aan baranno oo ku qanacno sida wax loo xalilaa waa inaynu iscafinno oo qoladeen tanaasusho oo saa walaalo ku ahaano inaynu wada hadallo isu tanaasullo meel dhexe isugu nimaadno labadaaba haddaynu diidno waxa qudhee bannaani waxa weeyaan maxay inaynu gar naqsanno waxa qudhee bannaani waa kaa ama inaynu kala tagnaa sharciga kuma bannaana inaynu isu cadhaysanaana sharciga kuma bannaana waxa xalka ka dhigteen oo dhammi shareecada ilaahay kuma bannaana shareecada ilaahay waxaa ku bannaan imaa cafis imaa islaax labadaa haddaad weydo attaxaakumu walxukmi sharciyi baa bannaan wax ka dambeeyo qof muslima u bannaani ma jiraan wasal allahuma cala nabiy muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. الحمد لله بسم الله إلهي سبحانه وتعالى بأسماء الحسنى وحقوق ديسانا وحق مسلمين تربها يستنى ما أنت ودنك قاضي أنت بكت إن إلهي عافية أنت ألك أن شوكت قف بكا يسوي قف لك بكا يبدين إن ما أنت بين إلهي وعافية كيسوي بكنا إن ربي عافية كالله بكنا عافية ما دق إن ربي سيه سبحانه وتعالى أنت مشاكلك كلا هيستو إن إلهي مشاكل كودا وفضيديو لكن مد بان دين شيقية إلهي هداد بريدي سبادسان وتسبيح دي سبادسان ووردي إنو بطا مشكلات كينو وفرفر ميا إلهي النبي أيوب وكتشرة كلون لقي وبدوين كتشرو كلون علوشي سي كتشرة أي إلهي وحولي فلولا أنه كان من المصبحين محاكو حيقة للبث في بطنه إلى يوم يبعثون هدي آنوا هين با إلهي إلهي من تصبيح صدا مركو الدنيا تشوقو تصبيح دا بدين شرية صلاة دي عبادة دا هداد بريادة إلهي بديسان أحد الصحابة با النبي قوي موحول إلهي رسول كي سيو
صلي وردقيقة ربع كم إذا نادقة كنقة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد من ربع كم إذا نهضة أفر ميل وضم ميل مركز النبي يقول هو خير هدا تكبت ستنا وكو خير بالنبي يقول إلهي رسولك يسيه ونص ما كنقة بيقول هدا تكبت ستنا وكو خير بالنبي يقول ثلث ما كنقة بيقول ثلثين هدا تكبت ستنا وكو خير بيقول وعلى هدا وردقة بس اللي النبي كان سيقو قينية سلقا قام بضينية إذن يكفى همك بالنبي يقول وحكو ورور قلنا يا إلهي بك أفر فرية ورما نبي محمد أكو سلي كيري ويدن إلهي هم يقين أفر فرة وسبحان الله بد بتسن كيري ويدي وسبحان الله وبحمده وسبحان الله العظيم من ربك فرة هدا قوة بضيسان دادكو يمكا ورد قويس كداي سلا دها يا عقيدة الله صح دا يا ملاها سادتكو هدا شوغا لكن وحيد هذا ور وردي وعبادة استويس كيري ور هداد ورد قرقته ولي بهدا دوت تصبح انا قاضو هدا ورد قبضيصو إلهي همي قاقيف فرج بكوية لي يا وردي النبي محمد كصلي أبط صدى تصبيحه وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.